sida ay gobolka uga socoto codbixinta. Casho waad mahadsan tahay. Gobolkani Ohio runtii doorashada Mareykanka markii la fiirso wuxuu ku leeyahay saameyn aad u weyn. Waxaa la yiraahdaa gobolka Ohio intii ku guuleysata ayaa ku guuleysata doorashada madaxweynenimada Mareykanka. Sidaa laaligeed ayay muhiimad gaara u leedahay musharaxiinta madaxweynaha sida Joe Biden iyo Donald Trump, waana sababta kaliftay inay mar badan kusoo laalaabtaan. Dhinaca kaleeto, Cashoy, sida taariikh ahaan la ogsoon yahay, ma dhicinin madaxweyne jamhuuriya oo ku guul dareysta gobolkani Ohio oo waddanka madaxweyne ka noqda. Guud ahaanna madaxweyneyaasha soo maray waddankani Mareykanka way yaryihiin madaxweyne ku guul dareystay oo madaxweyne ka noqday waddanka. Marka gobolku waa gobol muhiimad iyo ahmiyad gaara u leh musharaxiinta iyo siyaasadda iyo doorashooyinka waddankani ee madaxnimada ahmiyad gaara u leh. Wuxuu leeyahay ilaa lix magaalo oo waaweyn oo aada u waaweyn oo dadkooda ay tiro badan yihiin, waana sababta markastaba ka dhigta muhiimad gaara iyo ahmiyad gaara siisiisa. Marka Casho, gobolkani Ohio ilaa hadda lama saadaalin karo cidda uu raacayo, balse sida la ogsoon yahay aad ayuu wuxuu leeyahay ahmiyad gaara doorashadani. Murashaxiinta labada dhinac, Joe Biden iyo madaxweyne Donald Trump, labaduba way kusoo noqnoqonayeen gobolka intii ololaha socday. Marka kusoo noqnoqodkoodaas muxuu ka bedeli karaa, waa la leeyahay, ra'yiga ama aragtida dadka codkooda dhiibanaya ee aan labada xisbi midkoodna ka tirsanayn gaar ahaan? Gobolku inta badan waxaa moodaa inuu hadda u janjeero dhinaca jamhuuriga, balse labaduba waxa ay raadinayaan oo ay dadka ka dhaadhicinayaan barnaamijyada ama hadafka siyaasadeed ay rabaan inay fuliyaan. Nin kastaba wuxuu soo bandhigayay waxyaabaha uu qabanayo, waxyaabaha uu gobolka u qabanayo, iyo waxyaabaha uu waddanka u qabanayo. Marka markii taas ayaa kaliftay soo laalaabashadani faraha badan iyo gobolka dee ahmiyad gaara leh. Dadka aan labada xisbi aan ahayn weli go'aansanin xisbiga ay u codeynayaan, midaasina waa midda kaleeta ee ahmiyadda sii siinaysa in laga dhaadhiciyo xisbiba uu ka dhaadhiciyo ahdaaftiisa iyo waxyaabaha u qorshaysan inuu qabto. Madaxweynaha waddanka hadda haya talada iyo Joe Biden oo horay madaxweyne ku-xigeen uu ahaa, labaduba waa laba nin oo saameyn weyn ku leh gobolka, waa laba nin oo taageerayaal ku leh gobolka. Marka waxaa la socon karaa doorashadu way ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore. Gobolku waa ka xamaasad badan yahay xiliyadii horeeto. Xilliga hadda codbixintu ay socoto ama goobaha codbixinta, Cashoy, waxaa arkaysaa laymanku inay aada dheeriyeen. Dee waxayna kusoo aadantay xilli caabuqa coronavirus uu sarreeyo. Hadda magaalada aan joogana uu laba jibaar ama saddex jibaar uu kor usii kacayo, uu kor usii socdo. Xilli qaboobe ah baa la galay oo qaboobihii baa bilowday. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday, haddana laymanka iyo dadka soo baxay oo codeynaya waxaad moodaa inaysan waxba ka bedelin oo xamaasadu ay kacsan tahay. In loo saadaalin karo oo la oran karo ciddaas baa ama qofkaas ama xisbigaas ugu guuleysanayo balahan, balse doorashadu waxaa laogsoon yahay inay aada uga xamaasad badan tahay ama gobolka laga dareemayo in ay culaan fara badan labada xisbiba ay saarayaan. Markaan usoo noqdo dadka Soomaalida ah ama bulshada Soomaalida ee degan gobolka, waa gobolka labaad ee ay dadka Soomaalida ee degan dalkan Mareykanka ugu badan yihiin. Iyagu saameyn intee le'eg way ku leeyihiin doorashadan ka dhacaysa dalka, gaar ahaan gobolka ay degan yihiin? Mid weyn bay ku leeyihiin. Soomaalidu sidaan la soconno, dadka hadda gobolkani degan boqolkiiba 90 iyo ka badanba waa dad 60 sana ama sharciga weyn ee Mareykanka haysta oo dalashada Mareykanka haysta. Waa dad codbixiyaal ah. Haddana sida ay sanadkan usoo baxeen, sanad ay u baxeen ma jirto baa la oran karaa, sababtoo ah dhowr meelood oo codbixiyaasha oo aadegay goobaha codbixinta oo aadegay Soomaalidu aad ayay ugu badan tahay. Laymanka way ku jiraan. Xilli hore oo weliba aroor horaa bay soo gelayaan oo soo kalahayaan. Qaar baa shaqooyinka fasax uga soo qaadanaya si ay u codeeyaan. Marka Soomaalidu saameyn bay ku yeelanaysaa, wayna ku badan yihiin oo ilaa 60-70 kun ayaa lagu qiyaasaa Soomaalida ku nool ee gobolkani Ohio. Marka haddii 30-40 kun oo kamid ay codeyso, waa number weyn. Midda kale jirta, Casho, waxaa jirta inay Soomaalidu ay sanadkani gobolka Minnesota iyo Kamba la heli karo dad labada xisbiba u kala codeynaya, walow lagu xantay inay dhinaca dimuqraatiga u jajaaraan. Codkooda ma waxaa la dhihi karaa
hal dhinac buu u janjeeraa mise labada xisbiba way u kala codaynayaan, inkastoo codka uu yahay mid sira oo qofna uusan qof kale u sheegin xisbiga uu codaynayo, haddana dadka soomaalida codkooda ma hal dhinac buu jiraa mise labada xisbi u qaybsan yihiin? ilaa iyo hadda lama saadaalin karo fashintayda casho waa waxyaabaha jirta qofka u ahday ka mid taha cid uu codaynayo, balse marka la fiiriyo fikirka guud iyo guuxa socda waxaa la leeyahay dhinaca dimuqraatiga ee soomaalida iyo dadka muslimiinta ah ama dadka maaragtay sekuritiga ah ay u janjeeraan, sidoo kale way jiraan dad soomaali ah iyo dad muslimiin ah oo kasoo horjeeda qorshayaasha xisbiga dimuqraatiga ah ay ku tartamayaan oo ah inay ama ayaga laftigoodu barnaamijyada ay soo bandhigeen ee qaar badan caragelinayso oo aysan qaali ka ahayn. Marka weli lama ogaan karo, laakiin waxaan ka warsugaynaa doorashada iyo sida kusoo gabagabo.